النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك. علماء السنة والجماعة لو يقانوا تموينتا أي شيء ترى كو قبتين مقالة هرقيسا وحاي باق عبشا ودرين مدحوينها السومالي لان وحانا يعبشا كموجيين مساجد كالشيخ السحاق كويا لمقالة بربرا وأي علماء تموينتو مدى أفرت السنة مامور جرين واسيدا يشيغان علماء السياء وحانا يكعبنا يان وسير كدين تيا وقافت السومالي لان شيخ خليل عبد الله أحمد أي وحا يشيغان إني وسارة الدين تيا وقافت كوري جسي مساجد كالسياء dad gaar ah culimadani oo ka hadlaysa ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa waxaanu leenahay mudan madaxweyne dad shisheeyaa manina dadki dalka u dhashay baanahay qalina nama muqoonin karayo noogar sooraniya khaliil isugu kaayay yeedo noogar soor xaqayaga uu ku had gudbayna waanu qaadanayna waanu kala soo hadayna tii cadaalada rayn badan bay dalalka ka dhacday kuwa inala shaarka waad ogtahay iyo kuwa inaga fogba adala darana meeshay gasho waad ogtay waxa ka dhaca aya xukuumada waxaan leeyahay arinta hoos loo eego waxana hal laga qabto sagaal masajid bay maraysa sagaal masajid halkan baaq oo qadireyna madaxweynaha qaranka madaxweyne muuse biixa abdi baaqas oo ka soo yeeray jamhuurka culimada qadiriyad meel kasta uu joogo kaas oo ka soo bilaabmay isqabqabsiga iyo muranka uu bilaabay wasiirka diinta waqafta wasiir qaliil iyo maamulka magaalada berbera oo isgarabsanaya kuwaasi oo u soo diyaar garoobay una tafaxaytay in ay meesha ka saaraan ama ay kala wareegaan maamul soo jiray muddo dheer oo ku dhow 60 sanadood oo ah maamulka masaajidka Sheekh Isxaaq ee magaalada berbera oo weligii intii uu jiray ay gacanta iyo maamulkiisaba hayeen culimada qadiriyad mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay wasiirkan aad ku u dhiibtay diinta oo qaafta waxaad u dooratay ama aad xilkan ugu dhiibtay waa saddex arrimood waa dalka diinta iyo culimada baa inuu isku wado laakiin wasiirku waxa uu saddexdiiba ku bedelay mid ka duwan oo ah inuu kala kaxeeyo oo uu kala firdhiyo culimadii dalka oo ay taariikhdiisu ahayd bishii afraad 28-keedii una qaybiyey bishii 5-keedii isla yoomkii ayaan uga jawaabnay anagu haddaan culimadii masaajidka hawshiisa ka hadlaysay aanu nahay waxaan u sheegnay warqadiisu waxay ku socotay 12 meelood bay ku socotay 12 meelood waxaa ka mid ahaa imaamka isagu uu soo xushay ee aanu cidna waxba ka weydiinay dhinaciisa ah iyo labadii dhinac ee ishayay waanu iskaga tagnay laakiinse 10 xafiis oo warqadiisaasu ay ku socotay ayaanu jawaab siinay anagu haddaanu nahay culimadii ka doodaysay hawshan waxaan u sheegnay warqadii waa tan horta taallay imika aan ugu jawaabnay 9-kii bishii 5-aad ee 2018 ayaanu warqadaa qornay isaga xafiiskiisa waxay gashay wasiirka waa tan tii sifir gareeyey xafiiskiisu oo ah ku taariikhaysan iyadu 12-kii bishan ayay ku taariikhaysnayd ayay isaga xafiiskiisa tagtay may waa 4-kii isaga xafiiskiisa ayay gashay masaajidka hawshiisaynu ku haynay waxaynu u sheegaynaa ummadda meel 100 sano la soo haystay ilaa maalinta duurka ah ilaa maanta inay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay muransiisay haddana guddi ayada ka socota ay u dirtay guddidaasina ay intaas markaad soo ururiyeen intii oo ka jabay haddana ay u xukuntay iyadoo saa ku jirta haddana in maxkamad la geeyay hawsha maxkamaddii waxay soo qortay inay maanta dhinac martay waa boob cadaan ah oo muuqda madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay horta oo loo doortay inuu diinta ilaaliyo waxaynu nidhaahnaa soomaalida ama somalilan 100%-kiiba 100 dad muslimaynu nahay madaxweyne markaa wax horta meesha ugu sarraysa ee loo baahanyay inaad ilaalisay dastoorka ka sarraysa wax kasta ka sarraysa caafimaad ka sarraysa qaranka ka sarraysa xuduuda ka sarraysa waa diinta hadday diintii baabado madaxweyne meesha wax kale nooma yaalaan madaxweyne waxaan ku leeyahay wasiirkan diintii uu qaaftay khaliil wixii loo xil saaray ee loo magacaabay waxaan ahayn buu meesha ku wadaa
حمسة جامع حسين أوو ستار تيفي هرقيسا.